تفضل. قلبك كوباد عن هذا قلبك عفرتني لبعد فرق هذا صدحات وحلاه دقي دول كوحا لجوهيسان كرا لجونا شيغان كرا سوى فخسن heerarka dhaqanka ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ani waxaan rabaa horta hal mulaaxad oo guud inaan ka sheego oo guud ahaan aan isleeyahay dastuurka oo dhan ay saameyn ku leedahay waa laga yaabaa inay qaldan tahay laakiin aragtideedu weeyaan dastuurka wax xeer ah ama sharci ah oo ka sareeya oo marji ka dhiganaya ma jiro marka laga reebo shariicada Islaamka oo dastuurku ku xiranyo marjaca u ah xeerarka kala dhan dastuurkay ku xiran yihiin iyaga dastuurka ayaa xiganaya laakiin dastuurku shuruuc farac farac ah oo hoos laga sameeyay ma xigto meel walbana waxaa lagu qoray dastuurka ayaa waxaa lagu xirayaa shuruuc farqi ah oo dalka loo sameyn doono ama la sameeyay marka anigu waxaan qabaa horta inaan dastuurku cidda kaliya oo uu xigan karo oo marjaca u ah waa shareecada hadday jirto marka meel u baahan in shareecadii inuu lagu xirhaa laakiin shuruuc kale oo la sameyn karaa dastuurka marjac uma noqon karaan marka ha laga dhaafaan dhihilaa horta meelaha ay arrintaasi ku soo aroorto oo dhan oo ay ka mid tahay hadda faqradaas aan ka hadlayo aan dul taaganahay qodob kaleetoon u gudbayaa waxa weeyaan qodobka isla qodobka afartan iyo labaad farqadiisa afaraad xoogaa wuu hadal ahaan uma dhalisanay ama jumla ahaan laakiin tacbiirka kelimaadka qaar oo lagu qoray ayaan wax yar maalan waxaa la yidhi oo uu dhulku xamili karo maalan dhulku xamili karo aniga dee xamilaadda asalkeeda waa taxamul waa kelimo carabiya macnaheeda marka la fiiriyo dee waa sabr iyo dulqaad waaye marka dhulka dulqaad lagama rabo kelimaadka marka aan maxaa la yidhaahdaa aan ku qorayna sharciga dhexdiisana waxaa fiican inay noqdaan kelimaad macnahooda la si fudud loo fahmi karo haddii marka laga wado haddii laga wado marka xamilaadaas ani waxaan ku bedeli lahaa saan u fahmay hadday tahay matalan la yidhaahdo oo kaleeto uu dhulku qaadi karo oo kale xambaari karo kelimaad soomaaliya oo macno ahaan uga dhow xamili karada uga dhow oo xamili karo xoogaa waxaad iga tahay aniga inay xoogaa adeeg tahay isla qodobka afartan iyo labaad farqadiisa shanaad xarafka qodobka xarafka e waa kelimaadkaas waxaan u malaynaya waa soomaaliga unsixidiisa waxaa la yidhi dhowraarinta iyo ilaalinta la yidhi marka dhowraarinta dhowrista in looga jeedaan aan isdhahay ama kelimad la mid ah marka in ilaalinta loo dhaafo ama dhowraarintaas dhowris lagu bedelo kelima ahaan in luqad ahaan loo saxo ayaan codsanayaa waxaa kaloo halkan xildhibaano badanna sheegeen ana aan codkayga ku darayaa halkan matalan faqrada shanaad waxaa hoos imaanaya xarafka a iyo b iyo c iyo d iyo e iyo f in loo bedelo afka soomaaliga oo baqta laga dhigo wax maanic ah ma jiraan oo noo diidaya inaan afkeenna ku isticmaalno marka in halkaana laga dhigo afka soomaaligan aan codsanaya waxaa kaloo jira isla qodobkaas xarafkaas aan hadda ka hadlayo isla qodobka afartan iyo labaad farqadiisa shanaad xarafka e ayaan rabaa inaan akhriyo suu u qoran yahay dhowrnaanta iyo ilaalinta deegaaneed ee u nugul waxyeelada saameeya isu dheelitirnaanta xiriirka deegaanka iyo meelaha kale ee ay ku jirto dan guud anigu 10 jeeraan ku celsho macnaha looga jeeda waan fahmi waaye way igu adkaatay marka malaha dad badan oo kalena way ku adkaan doontaa waxaan aan isleeyahay soomaali ahaan waxay u baahan tahay tanqiix iyo in si fiican loo qeexay u baahanto macnaha laga jeedo xataa haddaan u sixi lahaa ama aan faqra la mida qori lahaa xataa iyada macnaheeda fahmi waaye
marka inaad dib ugu laabataan qoraalkeedo la saxo oo danta laga leeyahay la cadeeyo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 42 ayaan weli ku jiraa. Faqradiisa 8-aad waxaa la yidhi dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay-ad shisheeye isticmaal caariye ku ah. aniga kelimada caariyada sida horta uu sheegayay hadda shariif kasuu sheegayay xildhibaanka runtii dee weligay ma maqlin kelimadii uu sheegay, malaha waxaa laga yaabaa beeraleynimadu inay asal ka tahay. Weligii maanta igu horeysa iyo shalay iyo xildhibaanadu intay ka hadlayeen tan meesha ku qoran waxbaa la kala caariyeystaa baan maqli jirnay. Qofkani qof inuu wax ka qaato oo isla wixii u soo celinaya caariya la dhaha waxa waa la kala maxaa la yidhaahdaa la kala tobal caar oo kale matalan ayaan maqli jirnay. Marka taa un in laga wada ila tahay, laakiin kelimadu lagu qoraba waa munaasib. Waxaan uga jeedaa aniga muddo aan ka badnayn midda xeer ku cayiman, waana haddii heshiiskaas ay dan guud ku jirto. Muddo aan ka badnayn baa la yidhi midda xeer ku cayiman, yaa waaye xeerkee waaye? Xeerka halkan la leeyahay muddo aan ka badnayn midda xeer ku cayimay xeerkee laga hadlayaa? Waxaan isleeyahay meesha jumlada ha laga saaro, macnaha ma cadda xeerkaasi midkuu yahayna lama sheegin. Waana tii aan hadda ka hadlayno, dee xeerar aan la deliishanayo oo aan dastuurkii ka sarreeya ma jiraan. Taana intaasaan ka dhihi rabay. Saacaddayda waan hayaa, waan la socdaa khiyaarta adinkoo mahadsan. Marka waqtigaana qodobka 45-aad aad baa waqtigu ii raacdaynayaa. Qodobka 45-aad 43-aad aan idhaahdo. Qodobka 43-aad waxaa jira guddi qaran madax bannaan, guddiga qaran ee madaxa bannaan oo laga hadlayo dhulka laba si. Horta marka hore guddiga magaciisa anigu waxaan dhihi lahaa in la yidhaahdo guddiga madaxa bannaan ee dhulka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dhulka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sida hadda uu qoran yahay in laga bedelo. Isla faqrada labaad ee qodobka ku xusan waxaan sida ay u qoran tahay, may faqrada koowaad waxaa la yidhi waxaa jira guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka heer qaran ah isagoo uu xeer ku soo saarayo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xoogaa sheeka sheeku u egyahay markuu meesha ku qoran yahay. Marka anigu waxaan u bedelay oon dhihi lahaa ha laga dhigo sharci uu xeeriyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa aqal ayaa lagu dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee dhulka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Sidaa in laga dhigo sida hadda uu ku qoran yahay looga bedelo, arqaamta meesha ku qoran, nambarada meesha ku qoran ee ABC-dana ayadana in la saxo. Waxaan rabay guddiga laftirkiisa marka inaan kelimaad ka yiraahdo guddigan. Horta anigu marka sixitaanka laga soo tago waxaan qabaa inuu sida uu yahay uusan wax naafi uusan ku ahayn, yacni manfaca uusan kulahayn. Sababtu waa maxay? Guddigan shaqadiisoo dhan waa istishaari, waa guddi la talineed waaye, ee guddi fulineed ma ah. Marka haddii shaqada uu qabanayo dhan la talin ay tahay, la talin dee hay-adaha dowladda oo dhan baa hay-ad walbaa samaysan kartaa. Qof baa la samaysan karaa, gruub baa la samaysan karaa. Shaqo la talineed in guddi madax bannaan laga dhigo oo shaqadiisa iyo wadiifada asaasiga ah oo gudana oo dhan ay tahay la talin, waxaad moodaa inaysan munaasab ahayn. Marka weli waa dhimmi habtii waana garaacday. Marka guddiga waxaan rabaa aniga sidiisa shaqadiisa laba mid in laga dhigo, in meesha dhan laga saaro iyo in laga dhigo guddi shaqadiisa shaqo fulineed ay tahay. Waajib isaga uu fulinayo guddi leh oo u dhisan sidaa inuu noqdana waa dariiqo in laga dhigo guddi loo daayo sidiisa kaleetana. Maxaa la yidhahdaa hay-adii dowladda oo kale loo dhaafana waa shaqo. Halka waqtiga aad ii guraya, marka waxaan kusoo araruninayaa runtii dee wixiinay oo dhan waan ka tegaynaa sida muuqata. Qodobka 44-aad haddii dowlad goboleed kastaa soo dirsanayo xubin, halkan waxaa la qoray guddiga qaran ee madaxa bannaan ee dhulka wuxuu ka kooban yahay xubnaha soo socda. Marka waxaa la yidhi dowlad goboleed walba hal xubna u la imaanaya,
هذا هو إسلام شرعي على قدر حشيعين دولة قبلات كنا ويعلن دولة جدي مركز هذا جدي يعلن يا دولة قبلات كنا ها جدي جهر فدرالنا حبني سنا ونقطة يانشر الله ولا الله ولا شر كرني يا جدي جهر فدرال جار كسالو دسو جدي دولة قبلات يا دولة قبلات والباب جدي سهاد دسو دين ها كحرنا دين بودكاست جدي جاد وذا شقين تودا أساسا سو جدنا بدك شروطها حبني ماذا جدي كان صدّن سنة قفك ماشي لقي رأ فرتن سنة وحندي لاين صدّن سنة لقدي قو هل ميلو عن كسر قبل جبيني على الرالية هذا وقتي قدام هذا نقول هاي جدّي قو حل سارن قاندين تا إيو دردر جلين تا أورين تا دخلية أنا قا هل كان قطب كان فخرًا قصوبة لقصود دراي أو ليري هشيس كي بيدا بي كوجتة سدى أي أقرن تهاي وحي كهر ما نيسا شرع كليته أو ذلك وحي كهر ما نيسا public finance management ama bfm ka sharciga la yiraado waxay ka hor imaaneysa wasaaradda maaliyadda iyo qaabka dakhliga loo aruuriyo oo dalku wuxuu leeyahay single treasury account hal qasnad aan leena qasnada mideysan aan leena marka qasnadi mideysna oo dalku leeyahay ka hor imaaneysa cid kale oo dakhli aruurin mas'uuliyad ka saaran tahay iyo toosiicinteeda ma jirto marka gudigaan isla u qoran yahay waxaan codsanayaa in iyadana wax laga bedelo waan ka xumahay wax badan baa ay qoran gudiga waxaan ka codsan lahaa halkaas aan ku soo koobayaa oo raali ah waxaan ka codsan lahaa qoraalka marka la sameeyo meelaha qaar macnihii baa dhumaya marka fast comment iyo maxaa la yiraahdaa full stop ka yaa adigu aad ugu mahadsan saa u soo diyaarisay laakiin yaan laga tagin calaamadaha yaan laga tagin oo de kala xadeynaya hadalkii iyo mararka qaar naga khaldaya macnihii waad maasantii in runtii de wax badan baa isii dhamaana laakiin waqtigu nooma saamaxin aad u maasantii salaam aleekum liban